xigan cusub wuxuu ka dhigan yahay arrinta ugu muhiimsan oo ah in dadka lixda waddan lagu sheegay sharciga in laga mamnuucayo in ay Mareykanka soo galaan muddo 120 bari ah oo suspension ama laga joojiyo. Muhiimadda u weyn waa intaas sharcigan ku jirto oo dalalkaas ay ka mid yihiin Soomaalida, Yemanta, Suudaanta, Iran iyo Siriya, Ciraaqna laga saaray. Maxaad u maleyn in Ciraaq looga saaray oo loogu xishay? Ciraaq waxaa looga saaray xoogag tun weyn oo Mareykanka ku dhex jira oo ay ka mid yihiin hay-adda wasaaradda arrimaha difaaca iyo ciidamada iyo sirdoonka oo ku doodamay inay hadda Ciraaq leeyihiin gacan saar, isla markaana aan laga maarmi karayn in Ciraaq ay dhinaca Mareykanka taakuleyn ka siin karto xaggaas haddii la colaansado dadka Ciraaq iyo dowladda Ciraaqna ay waxyeelo ku keeni karto amniga iyo nabadgelyada dalka Mareykanka. Sida ay ku doodayaan maamulka Donald Trump waxay leeyihiin joojintan waddamadan dadkooda laga joojiyo Mareykanka waxay wax weyn ka taraysaa ammaanka dalka Mareykanka. Taa maxay kula tahay, Faysalow? Waa ta ay ku andacoodeen inkastoo 7 hay-adood oo ku lug leh arrimaha difaaca, nabadgelyada iyo sugidda ammaanka Mareykanka ay ka mid yihiin CIA-da, kuwa ilaaliya dalka, ciidamada difaaca, intoodana ay isku raaceen in aanay arrintani waxba ka bedelin haba yaraatee, sababtoo ah inta dal ay mamnuuceen oo Soomaaliya ku jirto ilaa hadda wax cad oo lagu hayo oo dadka dalka dalalkaas laga keenay geysta Mareykanka dhex geysteen lama hayo. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen ribor maalinta ay soo saareen in aan la isku tallaali karayn argagixisada iyo jinsiyadda qofka shaqo ku hayso. Marka hadda dadka inta badan wax qarxiyay Mareykanka ama argagixisada geystay Yemani maaha, Soomaali maaha, Iraani maaha, waa dalalka ay ka reebeen sida Ilaahay amarkii arrintu ay tahay. Oo arrinta ugu weyne waxaan dhalisayba ay tahay qarixii Mareykanka la qarixiyey hadda laga joogo 17 sano in ay ahaayeen dalal aan hadda liiska ku qoray. Ugu dambeyntii, Faysal Cabdiroble, Donald Trump maamulkiisan cusub waa laga dayrinayaa ama gudaha Mareykanka ha ahaato ama dibaddaba ha ahaatee, maxaad u malayn xaalka Donald Trump inuu ku dambeyn doono? Ilaa 2,240,000 oo qof ayaa dilay Mareykanka dadyo dambiilayaal ay ku dileen marka laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 2011. Tiradaas 18 qof oo keliya ayaa lagu lahaa oo dalalka aynu sheegayna ee hadda argagixisada lagu tilmaamayo ka soo jeeday. Inta kale waxay ahaayeen dalalkan ama dad Mareykanka u dhashay ama ku kobcay. Donald Trump sida uu ku bilaabay administration-kiisa ama maamulkiisu hadda ma il fiicna. Mawjado badan buu isku furay, dad badan buu colaabsaday, ama ha noqdaan madowga ama muslimiinta ha noqdaan ama dadka laga tirada badan yahay ha noqdaan ama dumarkaba ha noqdaan. Marka wuxuu ninkani adeegsaday mabda' la odhan jiray uu nin madow ka sheekeeyey oo ahaa ninka cad ee cadaysan waxaad ku raali gelin kartaa dadka kale inaad nacdo sida madowga muslimiinta. Marka ninka siyaasadiisu intaa kama foga. Waxaa lama la odorasayaa hadda inaanu 4 sano dhamaysanayn maadaama uu meelo badan iyo mawjado badan isku furay, duruuftiisana hadda la baarayo oo qaarkood meelo xun ay dhigi doonaan.